xisbiyada kulmiye wadani iyo ucud ayaa maanta kulamo gooni gooni ah la yeeshay gudidu gudoomiyaha golaha guurtidu ee Soomaaliland u saaray muddo kordhinta golaha wakiilada Soomaaliland kastoo intii kulamadu ay socdeen aan warbaahinta loo ogolayn ayaa haddana markii ay kulamadaasi soo dhamaadeen waxa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen xisbiyada kulmiye iyo ucud halka xisbiga wadanina ay sheegeen in ay dib ka sheegi doonaan faahfaahinta waxyaabihii ay ka wada hadleen gudidani Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga kulmiye ayaa ka hadlay kulankii ay wada qaateen gudida waxna la weeyday xalta golaha guudsiga oo saddex xisbi qaran baa u yeeray runtii uu keenay taladii iyo go'aankii xisbi ahaan annagu aanu arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaagiisu oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19 ka dhaafin golaha guudsigu haddii warqadii madaxweynuhu soo qoray oo uu ka go'aan qaata wixii aad xaqiiqdu ku leedihiin go'aanka xisbiga iyagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019 ka aanay dhaafin marka runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guudsigu intaasaanu u sheegnay miidiyahana intaas maanu u sheegayna in go'aanka xisbiga kulmiye uu yahay doorashadaas aad bay noogu soo jiitantay inaanay xilligaa inala dhaafin 2019 ka inagoo gacmaha haysaysanna aynu qabsanno oo aynu qabanno oo aynu ilaahay intaan la kaashanno adduunyadana ma taqaana waxaynu uga baahannahay iyo waxay nagula inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisano inagoo gacmaha haysaysanna runtii doorashadaas waqtigeeda ku qabanno 2019 guurtida markaa waxaanu ka codsannay maadaama go'aanka ugu dambeeyay iyagu leeyihiin sharciyan inay go'aanka tixgeliyaan oo ay ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna rabitaanka xisaabta qaranka rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19 doorashadaas aan aad iyo aad baad u mahadsantahay dhinaca kalena cabdirashiid xasan maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ucud ayaa isaguna yidhi annagu ucud ahaan waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkaasi inay noo dhacaan ayaanu mowqifkayaga ugu sheegnay waxaanu kale u sheegnay wixii talabixin ahaa runtii markaa nagaga aadanaa talabixintaasoo ahayd cawaaqib xumada ay keeni karto haddii doorashooyinkaasi sidii aynu rabnay aanay noogu qabsoomin cawaaqib xumooyinkaasoo ah deemaseyrkii Soomaaliland iyo dimuqraadiyaddii aynu adduunka ka gadaynay dee inaanay meesha ay ka baxayaan ma jiro xisbi ilaa doorashadu yay dhicin saddexda xisbiba doorashadu inay dhacdo diyaar baa loo yahay waa lagu midaysan yahay xisbiyadu waa ku midaysan yahay waa jiraan caqabado yaryar oo u baahan in la xalilo caqabadahana insha allahu tacaala ama guurti ahaan ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto dee waa la isqancinayaa waa la wada hadlayaa iyagana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guuleh inay nagu dhammaadaan Cali Fahad Sab TV Hargeysa